ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu maanta booqasho labaad oo rasmi ah oo muddo 6 sano ah uu ku soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Socdaalka Abiy Ahmed ayaa daba socday booqashadii bartamihii Janaayo uu ku tagay Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhalatay baaqi Ankara ee dib loogu soo celinayay xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo gaaray muddo sanada meel adag kadib khilaaf ka dhashay is-afgaradkii Itoobiya ay la gashay Somaliland. Labada hogaamiye ayaa hadda waxa ay soo bandhigayaan sida ay diyaar ugu yihiin hagaajinta xiriirka labada dal iyo in hore loogu socdo baaqi Ankara, waxaana looga arkaa gobolka in booqashooyinkani ay muhiim u yihiin xasiloonida gobolka iyo xiriirka labada dal. Sidee lagu gaaray halkan? Wixii ka dambeeyay horaantii bishii Janaayo 2024 markaas oo soo bilowday khilaafka labada dal ee salka ku hayay arrimaha badda, waxaa loo arkayay in labada dal uu xiriirkoodu gaaray meeshii ugu hooseysay muddo 10 sano ah. Muddada lagu jiray khilaafka waxaa dhacday in la isdhaafsaday hadallo adag iyadoo oo la abaabulay olole weyn oo lagu diidan yahay habdhaqanka Addis Ababa, loogana arkayay Muqdisho mid aan habboonayn markaas oo Soomaaliya ay soo saartay go'aamo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha dowladda ayaa waqtigaasi ku sheegay Itoobiya dal cadow ah oo ku soo duulay Soomaaliya, tan oo dhinac socotay tallaabooyin lagu cadaadinayay Itoobiya oo ay ku jirtay in dowladdu meesha ay ka saarto joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, halka Itoobiya ay ku celcelinaysay doonisteeda badda. Ilaa laga soo gaaray 12 Diseembar 2024 wadahadallada labada hogaamiye uga socday saacado badan magaalada Ankara oo u dhexdhexaadiyay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo laga soo saaray is-afgarad iyo baaq dib loogu hagaajinayo xiriirka labada dal si loo helo jawi suuro gelinaya wadaxaajoodyada looga arinsanayo arrimaha badda. Isla goobta sidoo kale waxaa laga xaqiijiyay in Itoobiya ay heli doonto marin ganacsi oo ay ku gaarayso badda Soomaaliya marka la isku afgarto dhamaystirka heshiiskan. Itoobiya waxa uu suuro geliyay baaqi Ankara inuu hoos u dhigo cadaadiskii ay la kulmaysay iyo furitaanka albaabada wadaxaajoodka oo ay ku gaarayso badda Soomaaliya oo sanado ka hor loo arkayay wax adag oo si dhow aan suuragal u ahayn, iyo in Itoobiya ay hesho marin badeed oo xor ah. Intaa oo kaliya maaha, sidoo kale waxa uu suuro geliyay in meesha laga saaro hubanti la'aantii ay wajahayeen kumanaan ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ogolaatay in Itoobiya ay ku sii jirto hawlgalka dib loogu cusboonaysiinayo Midowga Afrika, halka dhinaca Soomaaliya ay saraakiishu sheegeen in baaqa Ankara uu suuro geliyay in Itoobiya ay ka gudbi kareen dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo markaa la adeegsanayo albaabka Itoobiya ay ka soo galayso Soomaaliya inay noqonayso dowladda federaalka, tan oo loola jeedo in isbedel lagu sameynayo habka Itoobiya ay kula macaamisho dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira. Haddaba maxaa socdaalkan siyaabo kala duwan loogu hadalhayaa? Booqashada Abiy Ahmed waxa ay dhalisay in siyaabo kala duwan looga hadlo iyadoo la tixraacayo mowqifyada adkaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin sida ay dunidu u macaamisho khilaaf kasta oo xataa gaara gacan ka hadal waxaa lagu soo afjaraa wadaxaajood iyo heshiis diblomaasiyadeed si la mid ah xaaladda hadda taagan oo kale. Laakiin si cad kala aragti duwanaanshaha laga soo bandhigayo socdaalka iyo imaanshaha Abiy Ahmed iyo sida looga falceliyay ayaa ah in aysan dowladda federaalka Soomaaliya macluumaad badan aysan ka soo bandhigin soo celinta xiriirka marka loo barbar dhigo habka loo abaabulay ololihii muddada sanadka ah socday ee looga soo horjeeday dowladda Itoobiya. Abiy Ahmed ma uusan soo bandhigin wax hadallo ah oo cad, wax walbana waxay Itoobiyaanka u joogaan halkii ay shalay u joogtay, waxaana sidoo kale wax badan aan laga ogeyn sida lagu gudagalayo heshiisyada dhinaca badda ee Itoobiya ku doonayso inay ku gaadho biyaha Soomaaliya, iyo waliba waxa ka dambeeya doorka Turkigu uu ku dhexdhexaadinayo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Isku darka arrimahan ayaana dhaliyay siyaabaha kala duwan ee looga hadlayay booqashada Abiy Ahmed uu ku yimid Soomaaliya. Booqashada Abiy Ahmed uu ku yimid magaalada Muqdisho waxa macna u sameyn doona halbeega arrimahan la xiriira heshiiska dhinaca badda iyo sida ay noqon doonaan xiriirada mustaqbalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixintan waxaa diyaariyay oo isku dubariday Imaan Jaamac.